مناسبتني او هيد ميد حسبي تلدى دالكا هي كولمية حافيس عصب او كفري حافد احمد دقاح اي مقالات هرقيسا اسلامركا سينا قيبكا نقون دونا حافيس يدا تلدى بدن او كولي يهي حسبي كولمية حافدها عاصمت دا مقالات هرقيسا سماريلان waxa munaasabada si xariga laga jiray xafiiskaasi cusub ka soo qayb galay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran ee xisbigaasi ku xigeenkiisa sidoo kale gudoomiyaha garabka haweenka ee ku xigeenkeeda iyo qaar kamida masuuliyiinta ugu sarsareysa ee xisbigaasi kulmiye iyo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbigaasi kulmiye munaasabada si xariga laga jiray xafiiskaasi cusub oo horeen waxa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye iyo ku xigeenkiisa agaasimaha samafalka madaxtooyada gudoomiyaha ku xigeenka garabka haweenka iyo masuuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi oo dhalinyaro ah iyagoo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa deegaanka xaafadan waxa ka mid ah tiirarkiisa iyo laf dhabartiisa waa beelihi laf dhabarta u ahaa deegaankii laf dhabarta u ahaa xukuumadda hadda talaysa ee madaxweyne Axmed Maxamed Xamuud Siinaayo haddeen laakiin lahay bahweynta xisbiga kulmiye walaalayaal deegaankani waa deegaan ku suutan halgankii qaraaraa ee dalkan dib loogu xoreeyey oo laf dhabar u ahaa kaalin libaax ka soo qaatay sidaasay tahay haddaba innaga mujaahidkan ciidan inooga tarjumaynin ee garanaya deegaankani waxay galaan iyo waxay gudaanba waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi kulmiye ahaan isagayn walaalayaal dhisana insha allahu tacaala buuggii barnaamijka xisbiga kulmiye ku xar ayuu ku qoran yahay xisbiga kulmiye inuu damaanad qaadayo shanta sane ugu horreysa Muuse Biixi la doorto inaynu dhammaystiri xisbiga kulmiye xukuumaddiisu waddada beligubeelle iyo isku xidha hargeysa halkan waxaan maanta ka furaynaa guriga qiimo iyo qaayane waxaynoo furay wasiirkeena qaaliga maxamed ibraahim abyatire waxaan leenahay aad iyo aad baan ku arimahad celinayna taageerada qaaliga ee duufida ayaan xisbigaaga mar walba la garab taagan tahay doorashaa diyaara waxaan idinku duubaadanayaa in si duufida oo nabada ay doorashada aan uga qayb qaadano inay nabada ilaalino dhalinyarada iyo dumarku waa tiirarka ugu waaweyn ee xisbiga waxaan ilaalin doonaa insha allahu ilaahay idamkiisa maalinta doorashada iyo inta ka horreysaba inay si nabad u shaqeeyaan maantana waxaynu diyaar u nahay Muuse Biixi Cabdi oo ah mushaahid qaali ah oo xaafadda Axmed Dhagax eeliyo asxaabba wadaagaan iyagu maanta soo saaraynaa diyaarna waynu u nahay haddaynu nahay xaafadda Axmed Dhagax halkani waxa weeyaan xaafadda Barka weeyaan Faarax Nuur weeyaan waa xaafadda Siinaay halkan aynu ka furanay aqalada waxaan leeyahay wasiirkana ilaahay xasanaadka ugu daro wasiirku waa wasiir qaaliya xafiiskan maxamed ibraahim aadar ismaaciil qabyatire ugu noo goglay uu haweenka faarax nuur iyo reexmed dhagax u goglay isagaa kharashkiisii iyo lacagtiisii iyo xooggiisiiba kariyo dhowr xafiis u huray xisbiga kulmiye uu ka tirsanyay waxaan leenahay qaba ha noolaado axmed dhagax iyo muuse Biixi laysu sheegi maayo waa isku deegaan waa nin reer hawd ah waa mujaahid waa ninkii beli gubadle ka dagaalami jiray xarunta ee sanamaya ahayd dhigaarana hargeysa haddaynu nahayda waa musharici reer hargeysa ee ugu horreeyay xisbiga kulmiye hargeysa ahaan baynu ku dooranaynaa mujaahid ahaan baynu ku dooranaynaa wuu inoo soo dagaalamay dhalinyarada halkaa joogta isagoo idinka idin wadalaaleeg ayuu muuse isagoo maraykan jooga oo baylood ah ayuu ka yimid uu baasaboorkiisii jeexjeexay uu ka doorbiday inuu dalkiisa u dhintuu xoreeyo maruu talagal maanta inuu madaxweyne isu sharaxay inuu dhintuu ku talagalay laakiin ilaahay martiisii ka dhigay waxaana hogaaminaya oo musdambeed noo ah oo aasaasihii ah guddoomiyihii esna ugu muddada dheeraa mujaahid axmed maxamed maxamuud siilaayo ilaahay cimrigiisa ha raajiyo waxaan rajaynayaa in aynu noqonno kuwii guulaysta insha allah soo kulmiye ma nihin codkeenna soo kulmiye siin mayno waa sumadiyaastaan sheegaysaa haldoorkii dhallinyartu inay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan isbeddel kasta oo wanaagsan oo waddankooda ka dhacaya waxaan u arkaa anigu inay tahay sharaf diyaargarowga ay diyaargaroobeen halkan waxaan ka sheegayaa xisbiga kulmiye maanta inuu u diyaarsan yahay doorasho xor ah oo xalaal ah gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga kulmiye waxaana hadaladeedii ka mid ahaa waxaan u mahadnaqayaa xaafadda Axmed Dhagax waxaan u mahadnaqayaa wasiirka
وحنودن أبابولي أقل كفري محمد إبراهيم دن قبيات تره إن حافظنا ده ولا جد بقى ما دق ما دبا ولا جد ده وحي هيد كل مية وحكو عصب معها وح ولا بنا أسل كيسة ونقول نقطة أول بوا أرضي سنة حمسة جامع حسين أوو ستار تي في هرجيسا.